khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa gaaray meeshii uu xumeyd iyadoo Puntland markii saddexaad aysan ka soo qayb gelin shirka golaha wadashiga qaran ee weli ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xalay wadahadal telefoon waxa uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Hidani, waxaana wadahadalka telefoon diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in Saciid Hidani iyo maamulkiisu ay hoos u dhigaan hadallada xanafta leh ee ka dhanka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wadahadalka telefoon oo qaatay ku dhawaad hal saacadood oo xiriir ah ayay labada mas'uul sidoo kale waxay uga wada hadleen shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho iyo qodobada ay tahay in looga hadlo iyo waxa laga soo saari karo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Hidani ayaa lafta gareen wuxuu u sheegay in uu doonayo horena uu sheegay in si hoose loo xaliyo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uusan taas raalli ka ahayn ama uusan diyaar u ahayn. Dani wuxuu ku nuuxnuuxsaday in goob fagaaraha uu ka sheegay inuu isagu diyaar u yahay in la xaliyo khilaafka lagana wada shaqeeyo horumarka doorashooyinka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladnimada, balse dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxba ay ka socon waayeen. Lafta gareen oo hadalka qaatay wuxuu u sheegay Dani in isagu uu wakiil ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana la doonayo in si degdeg ah loo xaliyo khilaafka maadaama madaxweynaha Jubbaland uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Dani iyo Jubbalandna la doonayo in shirka si wada jir ah uga soo qayb galaan, dabadeetana laga soo saaro warmuuti rasmi ah sida ay macluumaadku muujinayaan. Madaxweyne lafta gareen wuxuu sheegay in shir u dhexeeya labadan in lagu qaban doono Muqdisho ama Garoowe, balse Saciid Hidani ayaa mar soo jeediyay in shirka lagu qabto Nairobi, waxaana la sheegay in tan ay ceeb ku noqonayso dowladnimada Soomaaliya iyada oo Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo ama Garoowe oo nabad ah shir lagu qaban karo inaan la aadi karin meel ka baxsan dalka. Waxaa la filayaa in wadahadalka labada nin ay sii socdaan si loo soo gabagabeeyo khilaafka madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa qarka u saaran inuu burburo, walow ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay hadla uu sheegay in shirku uu sii socon doono, haddana lafta gareen ayaa dadaal xoog leh waxa uu gelinayaa sidii madaxweyne Dani iyo madaxweynaha Jubbaland ay uga soo qayb geli lahaayeen shirka, dabadeetana looga soo saari lahaa warmuurtiyeed dhinacyadu ay ku midaysan yihiin. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.